shirweynaha wada tashiga iyo garab istaaga go'aankii golaha baarlamaanka koonfur galbeed ee iswaafajinta muddo-xileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka oo ay soo qabanqaabiyeen golaha midnimada koonfur galbeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, siyaasiyiinta iyo aqoonyahanada ka soo jeeda koonfur galbeed ayaa ka soo qayb galay kulanka. Dhammaan dadkii kulanka ka hadlay ayaa ka midaysanaa in la iswaafajiyo muddo-xileedka madaxweynaha iyo midka baarlamaanka. Maxay tahay? Waxaan rabnaa in aan nala qasan anaga aan maandeedka ku dhammaysano golihii baarlamaanka iyo madaxweynaha ay go'aankii ay gaareen aan qaadano, maadaama aan nahay dhaqanka odayaasha, dhallinyarada, saraakiisha. Waxaan raalli ku nahay maandeedkii baarlamaankeenu soo saaray in kaas ku dhammaado jeedna aan raalli ku nahay. Sharciga wuxuu ilaalinayaa baarlamaanka, ilaalinaya asigaa sharci deji ah, asigaan wax walba qaada, asigaan ansixiya baarlamaanka iyo madaxweynood hal mar inay isla dhacaan, taasaana sharci ah. boqol afartan iyo sagaalkii qof waddami sagaal iyo shankii baarlamaanka la hakanagay oo meeti u haytay la hakanagay tan kama sidii madaxweynihii intaas soo biin eeda kama sidii baarlamaankii muddo-xileedkii madaxweynaha iyo iswaafigiina eeda kama sidii. Koonfur galbeed waxaa lagu dhisay si degdeg ah lagu dhisay, madaxweynihii mar baa la doortay, baarlamaankii mar baa la doortay, waa maamul hadda bilow ah. Maamulka hadda taagan wuxuu sameeyey in xildhibaanadina sidii dastuurka ku qorneed uu ka dhigo, baarlamaankina 9 laga dhigo, koonfur galbeed madaxweynaheeda iyo baarlamaanka doorashada in la iswaafajiyo waa arrin aad iyo aad muhiima. Hal sana hadda maamulkii hal sana iyo barbaa u dhimeen, ma intaasaa la sugayn? Waa maya waxa ay baarlamaanka xibna ka mid ay soo jeediyeen in la iswaafajiyo doorashada madaxweynaha iyo doorashada ama xulista golaha shacabka. Soo jeedintii ayaa waxaa u fariisteen golihii shacabka ayagoo ka kooban in ayagoo dhammaystiran ayay kalfadhiga yeesheen. Si cod kalsooni ayaa waxay ku ansixiyeen xeer ka soo baxay baarlamaanka in la iswaafajiyo doorashada madaxweynaha iyo doorashada golaha shacabka. Aniga waxaan ballan qaadayaa rabaashihiina, qofkaa rabtaana inaan meesha ka dooranayno, qofkaa doonaynin waa diideen. Sa hadda noo muuqatana waxaad isku raacdeen golaha midnimada, midnimadaasaan ka midnahay aniga. Dhammaanteenna qof maqan ma laha, haweenka, culimaauddiinka, barfasoorada, xildhibaanada, la taliyayaasha, guddoomiye degmada, xataa saxaafadda waxaan umaleynaya inay ka mid tahay iyagana dadka waxdhisa. Waddan walbana waxaa dhisa dadkiisa. Haddaad gacmaha isqabsataan, idinkoo wax isku raaca keen kartaan, cudadiina waa cudad ballaaran. Waxa isku diidaana waa diideen, wax soconaya maba jiraan. Koonfur galbeed Cabdiaziiza madaxweyne kaa xildhibaani leeyay yoo ku dambeyn gadaal oo surugna lankeedaas ku baasin wadadu adeer oo isaragaana runtana seega meelen walmayn isqaryaaw ahlu sunna waljamaa meel kastoo rogdumay lahaa maanka baaqa inuu afyo ka hadalaw in madaxweyne Cabdulaziiz Maxamed Xasan laftakare ay garab taagan sacda lagu bilaaw. Ugu dambeyntii kulanka waxaa lagu soo gunaanaday warmurtiyeedkii ay soo saareen golaha midnimada koonfur galbeed. Golaha midnimada koonfur galbeed Soomaaliya oo ah gole ay ku mideysan yihiin odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka iyo aqoonyahanada koonfur galbeed waxay soo saareen war-saxaafadeed 11 geeddi-socodka siyaasadda iyo arrimaha abaaraha oo ka kooban qodobada soo socda. Nambar 1, golaha wuxuu ka walaacsan yahay xaaladda abaaraha bini-aadanimo ee ay wajahayaan shacabka koonfur galbeed. Sidaa darteed golaha wuxuu madaxweynaha dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka Soomaaliya beesha caalamkaba si degdeg ah ugu codsanayaa in gurmad loo sameeyo dadka abaartu xoolahooda iyo beerahaba ay ku waxyeeloobeen. Golaha midnimada koonfur galbeed waxay caddaynayaan inay muqadas tahay taageeridda iyo garab istaagga madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed
مدن عبدالعزيز حسن محمد قف قريب لغونا تاغيرو غامين تيسا لغانا قايم قاتو هرمار كديغانا دا كونفور قلبيد او مدو يهي مدحوينا مرشان غلاء من دماء دا كونفور قلبيد وحيسي بوحدو تاغيريا غوان كي غلاء وكيلا دولة دا كونفور قلبيد اي سوافين جدا مدحولاتك غلاياش دولة دا كاراهان مدحوينا ايامي دا بارلامان كبا حسن كافي حاجي محمد شبل تي في مقدشو كفرحي إيه الكاكا سحبت هذا يقرابة دادا ولسو ديك أبكى دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كدهب شيل إيه لعقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستح تشيري وقور ريا إيه لعقا ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هول فضايد يهاجة مالية ديد